دولده هم مرايكن که یه سومالیا یا منطقه لسحیح ده شیز هرومرینه دو کو کعایا دونگاره یا لبیه سگاشن دی بیع لیح میلیان او دولار که مرایکن که کاسو مرایکن که کعاونه یا قار کمی ده برنامی چه ده هرومرین ته ودن که سومالیا سومالیا وحای شیز کنو سحیحی وستیره ده قرشین تا یه سیدو کلی مالیه ده بیحی ایمان عگه هلک دولده مرایکن که وکیل که هاشین دیکسون سيهايها حلك سفيرك مريكانكا هي صوماليا وزيرك قرشينتا صوماليا بين بيني وحاو شيغين هشيسكو صوماليا كعاونا يودي سيداد كايسيغا حسلوني دا هرو مارين تاكو عرد قالها دولد نمدا اوود سينتا هو غامي ياشا مستقبالكا هاوينكا يدن يرادا صوماليا شين ديكسون كسيماها سفيرك مريكانكا هي صوماليا وحاو يديسنا هشيسكني waxa uu xoojinayaa 17 sano oo Mareykanku uu caawimaad horumarin siinayo Soomaaliya aragtideena wada jirka ah ee adkaysiga iyo sida ay nooga go'an tahay mustaqbal barwaaqo ah Mareykanka ayaa ah dalka kaalmada ugu badan siiya Soomaaliya wuxuu Soomaaliya ka caawiyaa arrimaha amniga isagoo dhisay ciidamada kaliya ee kamandooska Soomaaliya ay leedahay ee danab Washington waxay ka soo horjeedaa kooxda al-shabaab iyo dhaqdhaqaaqyadeeda gudaha Soomaaliya iyo gobolka ba iyadoo dhanka kale gargaar iyo kalmooyin horumarineed u fidinaysay Soomaaliya 20kii sano ee la soo dhaafay khadar haybe telefishanka saab masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagaal li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121